xildhibaan daahir amiin jeso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda soomaaliya ayaa wuxuu ka warbixiyey qarax maanta loogu xiray gaarigiisa faahfaahinta warkanna waxaa magaalada muqdisho ka soo diray wariyahayaga maxamed ibraahim bulbul xildhibaan daahir amiin jeso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka soomaaliya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey gaarigiisa oo maanta ku qaraxay wadada maka al mukarama ee muqdisho kadib markii gaariga loogu xiray waxyaabaha qaraxa darawalkii gaariga xildhibaanka ayaana ku dhaawacmay sida uu soomaali cable u xaqiijiyey xildhibaan daahir amiin jeso TV-ga Soomaali Keeba horta markii ugu horeyso maqaadiirta Ilaah ayaa qormeysa ma qormeyso aadanaha wuxuu asaga oo jacbursaday ma qormeyso waxa hubaala saaka waqti 3 saacan xaafadayda ka tagay odayaal ayaan ballan kula lahay hoteelka Maka Al Mukarama meeshii markaan tagay si nabad ah aan ku tagnay waqti 3 saacadood ku dhawaad ama 2 saac iyo bar qiyaastii ayaan ka maqnaay baabuurka intaas ayaan aaminsanahay in laga faa'iidaysto oo lagu dhajiyey muxuu ahaa qarax staffkayga oo ila socday iyo muxuu ahaa anigana hoteelka Maka Al Mukarama ayaan ku yarnay baabuurkana meel 40 mitir u jirto 40 tilaaba u jirta ayaa baarkin uu ka galay darawalkaana la joogay oo cidla ma aheen waqtigaas ayaa laga yaabaa in darawalka la boojiyey oo loogu dhijiyey baasha dhijiska ay ahayd ma ahan bahal qarax oo muddo badan ay ka fikireen baabuurka dhexdiisa ay ku xireen ma ahan baabuurka wuxuu ahay baabuurta xabalaha aan karin ah waxaan aaminsanahay in waxaan bombadan yarta ee dhinaca lagu dhijiyo ay tahay alxamdulillah khasaarada inuu ayreed wiilkii darawalka nooga dhaawacmay anigana maba saareen baabuurka markaas ayda hoteelka Maka Al Mukarama ku jiray markan ka soo baxayo inaan raaco aan rabay ayuu baabuurka qarxay markaasna ma aan gaarin meesha uu ku qarxay baabuurka meel ka sokeysan joogi anigii staffkaygaba laakiin hoteelka waan ka soo baxay inaan baxo ayaan rabay oo xaafada ku soo laabtay alxamdulillah ana waxaan aaminsanahay waxa dhacay inay ahaayeen maqaadir ilaah hadanka kale xildhibaan daahir amiin jeso ayaa ku eedeeyay qaraxan inay ka dambeeyaan xarakada al-shabaab sida uu sheegay isleeyahay shirqoolka oo qaabka daraa ee arxalawyaash ay soo maleegeen inay ahaayeen nabadiidka soomaali inay ahaayeen cid kale oo aan ku eedeynayo male cidan isleeyahay amay ka dambeysa oo kale male nabadiidka ayaa ka dambeeya ayagaana muxuu ahaay muddo badan dagaal isnagala dhexeeyey waayo baabuurkan hadda maanta la qarxiyey waa baabuurkii 3aad ay shabaab iga qarxiyaan laakiin khasaaraha iyaga iga badnaay mar walba oon iska horanimaad aan samayno markii la eego arrintii leego oo dhowr 17 nin aan ugu dilnay dagaalkii iska horimaadka ahaa markii la eego dagaalkii ceel cali markaan kasoo laabtay ahaa 4 nin ay ugu dhimatay muxuu ahay mar walba khasaaraha iyagaa iga badnaa mar haddii cadow aan la dagaalamayana khasaaraha diyaar baan buu ahayba inaan khasaaro diyaar aan u ahay intii cadowga ay dhulkeenna haystaan oo ay muxuu ahay deegaankeena deegaan weliba deegaan doorashadeeda ay haystaan neefa lagama yaabo anigii iyaga inaan usa naxariisano ayagana naxariis iga ma sugayaan ana naxariiska ma sugaayo maxamed ibraahim bulbul somali cable tv muqdisho